أما الأوضاع يكون نقطي واحد سوار كتير بل نيرة فافايو نيرة تذكى نيرة وذا because of American شوقة ولا يعملون وحركن شقوا ولا يسنك حيستو ولا وطن كيبان كل قن يروح لجوانه تطلع كل قطو أشيب أما ليا مركب النو نور نبارته ها سو ورنتا وسؤال وناكسن حوي مرك جوهري سن إنه مريكن كي منني مرك أردت جوهري سن مي بانح مرك مشو جوهري سن تكن وحيه سفارة جيبوتي مرك سؤالش إنه وديين وحيه هيد إما ك أفر بلاد مرك وحن وانو تكن وحن كون الوحن تكن سكول مريكن كا أردت بان لي سكول كاسن صار ديكان ناسنا وان صار لقان مرك وحيه هذا سؤالش جوهري سن ودي ما حوي أفر بلاد كهر لبا أردت أو بس بسومالي وتأي هل كن ويمون في سنسيني أو يد أردت niman ku tagen kadibna markay saa wadanka uu galeen ayay baxsadeen dibna looma arag taniina ma markii ugu horeysay dhacday marka soo Soomaali oo galaanayna wax barasho tagaan way baxsadeen markay idinka maxaan ku aamin marka mission-keygi ayaan doonayaa halkan ka dhadheesato marka waxaan ku yiri saan anigu shaqsiyan su'aasha ugu jawaab waxa weeye waxaan ku yiri anigu magaasi school fiican oo noocana abaarsalay laabankay in imika interviewyan maro laga soo aqbalay iskuulka marka taa macnaheedu waxa weeye waxay ka dambeysay intaas oo arday oo ogahay inay bareed yihiin oo mustaqbal leeyihiin oo anigu aanu hayo maganaasa qofkii maganaasa calanka u sidii marka hadii aan baxsado intaas oo arday oo walaalahay oo aan garanayo ayan mustaqbalkooda mareeka joogo waddan ka kooban noqon karaa ha marka sheekadaasi halkay nala gashay baabuun aan ku sii wad waanu tagnay marka saddex baan ahayno laba hablood oo joogay magalansa dhowr bilood oo training yar joogay yaano sana joogay labadii hablood mid bay passport ay u diiday BFC magalansa labadii kala direenay ilaa waanu idinaaminay waydinka waan tagnay inantii programkii soo dhameystay waan noqotay anigu sanad baan soo joogay deetana waan soo dhameystay waan soo noqday Djibouti baan soo maray airport kan kasoo deg marka waxaan leedii kuwi airport ke magalsa immigration ki baan la hadlay waxaan ku wax doonayaa inaan u tago safaaradda Mareykanka in arday baan haysanaan hay wax farshaxa tagay waan soo laabtay inaan soo laabtay iskuulka in marka aan u tago magalansa waraaqaha igu geeyay soo tusay ayaan u baahanay cadeyntii ha oo maadaama markii hore ku yiraahdeen sidaabaad soo noqonaysa ha soo waxay sidaabaad soo noqonaysa markii hore ku yiraahdeen ha waxa rabnaa cadeysa waan soo noqday waan ha murumbay ka jiray way kanba madan sanow waxa loo xasiiseen gacmo ku sidaway markaa in adkasta ay way la yaabaysaa qofkii ugu horeeyay meeshii uu tagay ninkan Mareykan buu tagay qofkii ugu horeeyay soo noqonaya dadana wuxuu ugu horeeyay ku dhaca waxa weeye airport-kii nimankii saam ku yiri askartinta saas u eegeen ay ilaahay wala soo tarxayna kan imiga lemeeru ku noqdo doonay qabta code way qabtay oo qol yar oo kuul bay galiyay cidla ima ogolayna la hadlo waxba habeenkii dhamaan halkii ka qaadin waxa doonay sabab subaxdii waxa weeye subaxdii ayaa daalay la isaaro Muqdisho qabanaysa ha shandadaha qaado labaas kareba qabtay daalay oo kal Muqdisho ay qaadato marka waxa leeyin ninkani Mareykan baa laga soo tarxiyay meel uu ka noqdo doonayo marka abaasa Soomaali noo sita marka waxay dhahdeen in Muqdisho ku tooro walaalay su'aal bay ma wadiin marka waraaqihiina waxay waxan ku dhawaa koone balaaga tibaa Soomaali tani arsaasa jirta ha marka tana nasiibona diyaaradii markii la isaaray nimankii diyaarada daalo dareer geysaha ay ajir qaar ku caruurtoodu abaasa iman jiray oo caruurtoodu dhigan jiray oo ka warayn jiray ayaaba la socdo way karteen tidana waxa lagu yiri wara magansa ardiga soo celiya magana si buuran Muqdishan tagay Muqdishan ka tagna saacad baan magansa dhaxbadin Muqdishan hobiya ka dhacay mata waxay 2011 hobiya ka dhacay war kanan waxa xilli musuqada aad ku culis marka culis ka jiray ha marka halka ay robotkan nasiib wanaag joogay dhowr saacadood kadibna diban barbaro ugu soo toosay ma taasi way sii socotay Hargeysa markaan imaado asxaabtii diin mabay salaamin kirin baa waakinkii xoolaha ay markii soo noqday magaranaysa waakinkii xoolaha magaranaysa marka waxa weeye
anu soo noqoshadii iyo sacrifice-kan sameeyay waxay noqotay imika intaas oo 100 oo arday anagii yaa inantaas aan sameeyay intaas oo 100 oo arday inay yimaadaan oo ayaguna magaranaysa mid kasto yimina oo sidii magaranaysa wadadii maray aanu magaranaysa waxii kasoo baxay shaqaysay wali ma arag anuu arday dad la mid aanay jirin wali ma arag arday maraykan ee iska dhiibo ka baxsay waxbarashadii wali ardayda badankood oo saarna wada noqdaan way soo noqdaan I think imiga dadku way fahmayaan process kuma ha dadkii ha exactly process ka awarsabo u dhaafay awarsama ha imiga dadkii kala hayaa ha imiga waxa jira arday soo ska timi oo taga jaamacad Stanford laba arday soo ska yimi ba Stanford oo kala imiga arday imiga waxa yimi ka yimi tuulo leeyahay magaalo yar oo leeyahay hadaf timi oo badan bay u dhawday ana horoma maqal hadaftin inuu kasoo abalay kaliya sagaas wada wixii siiba soo dhameystay yimi magaranaysa passportkiina lagu maatkay waa intaas arday oo magaranaysa Soomaaliya sharaf loos ayaa martay meeshii deegaan la soo maatkay yaba I think magacii walaahi qaran magacii ardayda Soomaalida waxa mudan dib u soo noqonayo imiga waxa jirta such a arday badan baa imanayso oo bariga hore waxa ay unheard of waxaan maqal arag baa inuu arday ka yimaato wadankii oo jaamacad imaato laakiin haddii wadada asimo go fronto qof kasta waxaan u sheegaynaa yar oo maanta ku jira high school ama dugsiga hoose oo riyo iyo rajo leh oo isla ama raba inuu waxbarasho qabato oo waa suura galbaan leenay kaliya waxa uu baahan yahay dadaal ka tirada waxa weeyo waa basic skill waxa weeyo anagu imka abaa soo kale sad xasuusato waxyaaba la iska dhisaya waxa weeyo english iyo basic xisaab haddana intaas hadii aad iska dhisi karto waqti gelin karto bugaaga akhri especially at english ganeyo hadal goob iska caadi waxa ugu daran waa writing iyo reading labadaba waa liver reading hadii aad si akhri si fahmis fiican u fahmis waad ka bixi kartaa marka tan dadaal marka waxaad tiri adigu wadanka baad ku noqoto waa la yaabay laakiin markan waxaan u maleynayaa wadanka ku noqotay waxa ayad markii aad high school sanadka qaaday okay shaqo dad waxa numbers aad goow imka yiri hadafkiiba marka jaamacadda dhamay safartii sano ee hore hadafkiiba ka yara ma bi tawakhay waxa si aad hadaf baagi bal u fahantiyo meesha ka tiibaad go'aansadeen wadankii dib u noqoto markii aad wadanka dib u noqotay maareeb bal maxaad soo qabatay bal wax nooga sheeg maxaa kuu soo qabsoon maxaad soo aragtay waxa weeye adigu markii waxa weeye markaan shaqadii si yarowday shaqadii waan iskaga tagay programkii master tan waan soo xidhay marka waxaan ku soo noqday Hargeysa marka adigu waaye badan baan isla soo marnay markii ugu horeeyay waxaan sameeyay waxaan bilaabay online platform yar graafsin la hablaydayo waxa weeye suuq online ah oo dadku magaalada wax ku online wax ku kala iibsadaan marka wuxuuga adigu markaan waday adigu casharro fiican baan ka bartay si fiican u shaqeyn laakiin waxyaabahan ka bartay kamida intaan dalka ka maqnaa si aan wax badan u ilaabay wadan magana sax qeyr dhaqalo ma ku weydiin xuu u shaqeyn way balaatum ka dooday haa waan ugu soo wada waxa weeye waxyaabaha ka bartay waxa weeye xiriir furanka magaranaysa aniga iyo dadkii iyo wadankeena dhex kale aanan ku sii jiraa waxa weeye imka in halkan oo kale anigu markii aan joogay waxa weeye marka Amazon oo kale iyo Etsy oo kale iyo online marketku qabsanaya Mareykanka iyo caalamka markaan waxa salaahaa hadii aad online market si fiican u shaqeynayo si fiican loo sameeyo aad bilowdo wadde maxaa u shaqeyn waa waxa wax loo baahan yahay laakiin markaan wixii waday waxaan fahmay inaga dadkeena waxa weeye dadka lacagta haysta wadad waaweyn wixii jeebkiisa wax ku jira waa qof weynooda diina ma isticmaalo mobile iyo computer oo online waxa kamid soo iibsado dadkii yar yaraana waa wada amal aan lacagna ma hayaan marka qofkii yar haduu lacag helo uu doonayo in wax soo iibsado maanta waxa weeye waa markii uu intu asxaabtiisi kale wada amal bila amalkaas soo qaxayn lahaa suuqa tagi lahayn soo xaraabaysan lahayn waxna soo iibsan lahayn marka sababta online kan online market kan uu halkan magalada uga hirgalayba marka hore waxa ay waqti laan haddii kan waqti laan waqtigiiba ku cidhiidhay inaga waqtigi cidhiidhi dadkeena kuma aha magalada waqtigi si loo lumiyo dadkiiba diiday marka waxa weeye waxina waa iska dadku lacag yar iska qaadan Mareykanka laakiin wadankii dadkii waa inaba lacag taysto dadkii yarna lacag ay spend kareeyaan dama waxa haysta hadda dadkii weyn waxa disposable income ah hagaagsan ma haystaan oo de laga yaabaa inay wax yar sanadkii qof magaranaysa u yibiyaan magaranaysa dadku tani wadankeena dadku new spending million dadka lacagta ma spend kareeyaan Mareykanka ma qoon aragnay oo dhex joognaayo waxa laga yaabaa maan kasta inuu dibadda wax ka soo oo cuntada yar iyo waxan maayn iyo wax soo iibsan iyo waxan bartay qadar laakiin wadankeena kala saaxiibtay wax ma iibsatay waxa kasta waxa uu yibiyaa taa waxa kala kartaa
هذا حن سوي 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 حبت حنشا ميب سوي سوي حنشا ها أبو الله كوستر يا لكن مريخ مريخ تدتو كان كا حبت يروح حنشا ميب سوي ميب سوي باكوس حنشا ليش ذا ها باكوس حنشا شو ملده واحد استقف ميب سوي يا مريخ ودن كني أدوب خاب واحد تري ماركة كوش شقي ويا ها ماركة كوش شقي ويا ماركة تملا بني ناقة كمن يرو سؤال ران لبلا وعي سيفي عنا نو بلا نو إلا حتى كمن يبو شقي يا كديمنا بربران يرو وريجو حنلا شقي يا شركة دي بي وول تكدن أيديس يام بان أيان electrical engineer waa halka kadib aad u intaas oo dhan dib wax yaaba dib wax ka hayr kareen ma engineerada halka sare ma Soomaali ku jirtaa may waxa weeye waxa weeye aad wax yaaba badan oo khaldan oo arkisay ka mid tahay waxa weeye engineerada iska daay kuuriga dib oo waa hindi ganta kuuriga boqolkiiba ma aan boqolkiiba saata meelaha waa hindi hadda waa kuuri aan waxba garaneyn oo supervisor code yahay Soomaali garanta maxaa keenayta waxa uu keenay waxa weeye project-kan si sabab suuqii waxa weeye Somaliland iyo DP World oo magana salaab partnership sameeyay oo marka waxa weeye labadooduba deynay wixii ay eegaan baheedo magasho isha ku hayaan in magasho danahooda ilaashadaan marka waxa weeye DP World shirkad bay soo qoray ay soo qaxaysatay contractor oo meshii dhisay shirkadaas nimin hindi ah oo ayuu contractor oo meshii dhisay waxa kale soo qaxaysteen shirkad consultant oo shirkada magaranaysa dul joogto ilaalisay inay shaqada u qabanayo Soomaaliland dawladda shaqadeed waxay ahayd inay ayaguna shirkadan eegaan ay magaranaysa soo qaxaysan consultant shirkadii eego oo magaranaysa ilaaliyo ina magaranaysa nidaamki shaqada shaqabuur iyo magaranaysa skill transfer ka xirfad magaranaysa qarin ee dadkan la baro weeyo waxaa ila wixii de kareen fusu shaqaynayo dadkan ma kareemadii waxan kala diraya Soomaali ma noqonayaan mayma waa ke iskurugada wadaa hin code waxa weeye anigu waxa weeye hadii project-kan si fiican looga faa'iideysan la waxa weeye face ka labaad dadka dhisaya waxa laga dhigi lahaa 190 Soomaali ee laga dhigi karin supervisor-ada sare magaranaysa project engineer-is ko kala noqon la ajnabi laakiin hadda cidba project mu tabarin ba sadda hanano kiriyo yaryaro ayaa meesha joog wax Soomaaliya skill ku tagi mara saddexda inaanada impact-iga ku leeyeen iyo waxay ka fahmeen iyo waxay ka barteen dawaad wad yaabsa marka waxa weeye waa fursad aan luntay oo waxa kaliye laga faa'iideeyay tahay dekada aan soo shaqaysan bari la garanin magaan sa dekadii hadda tiid isna ayaa arab lagu wareejiyay aan masari aan waxa la waxay garanayay oo dadku insa dekada uga taagan magaan sa oo ogolaantay ayuu masar wad garanayn sa day inkam ci aan dadku ma sameeyay inta soo kuno waxa la soo shaqaytay ha lacag ha lacag intee aan leeg baa lagu siinayaa jannibaad halkana joogta magaan sa marka ayagu meesha wax loo keenay dad tababar laakiin dawladdii hadii aanay deemagaranaysa kormeer ku sameeyneen haddaba kan lagu sameeyneen ayagu waxa doonayaan inay waqtiga joogeyaan tababar ka wadaan oo si dheereystaan marka dadbay soo kaxaynay marka hore aanay skill code horumarsanay mana tababarayaan oo xulanayaan war meelaha marmara hadana waxa xulanayaan war wax baran maayo ha marka waa isku dhacnay baa anagu meesha waa ban isku dhacnay marka adigu waxa tahay DP war baad yar la shaqaysay xogaha hadana ha waa khatar DP war ha DP war marka waan ka imiyo waxay ahayd markii aan magaansa mishinkaygii magaansa dib u soo dejiyay aan go'aansaday inaan magaansa soo laabto aan u masterkaygii dhameeyo aan magaansa xagga mustaqbalka hadii Ilaahay ka sii socdo okay marka imka master path ka diyaarinaysa MIT iyo waxaad ku jirtaa sanadkii u dambeeyay baan jeclahay soma ha ha sanadkaasi de how is it going qora sanadka ha sanadka ma dhameysan ku soo xidho ama ha qorshahaagu adigu si fiican buu had ayuu program ku socdaa su'aashada hore aad inta jawaabo in laakiin waxa weeye adigu aniga mission ahaan inta ka dib waxay qorsheysan waxa weeye adigu inaan halkan horto xogaa ka sii shaqeeyo oo magaansa wixii de wax badan baan bartay laakiin inaan magaansa wixii hadda aanad ku shaqeynayo xogaa ku shaqeynin loop horis badan buu leeyahay magaansa dal-dalool badan buu leeyahay marka waxaan doonayaa inaan halkan xogaa magaansa ka sii shaqeeyo dal-dalooalkaas aan u gufeeyo kadibna mustaqbalka dheer kulli saadidinku baa tahay kuwada rajaynteen aan de wadanka wax kula noqono aynu wax ku soo kordhin waxaan soo qaatay anoo horeeyo mechanical engineer baan soo qaatay oo mka sanadkii saddexaad baan ku jiraa oo shaqeynay imka laba sano iyo bad marka labada sano iyo bad shaqeynay oo dadka marka la hadla badankoodu xiraadaan waxaan soo qaatay engineer de waxbarashada engineer iyo accountant iyo xirfadda oo mid wadankii looga baahanyay maxaad noqon marka aad tin waxaan dadka badankoodu faahfaahsanay in marka aad engineer soo qaato inaad u baahan tahay inaad waxa aad soo baratay at si practical u isticmaasho fantasy waxaanu shaqeynayaan in field aad iyo shaqo aad shaqo oo kala marka taasintu ku fasireeyo
tasadiyad imigu wax barashada 4 sano soo qaaday wadanka kula noqoto wax laga yaabo inaan waxba ku weydo ama aad fahm weydo si loo isticmaalo maxay yaray de aqoontan aan soo barnay wadanka laga ma isticmaalo ninka kuuriga ee ama ninka engineerka u shaqeeya shirkadaha wadanka construction ga de kuurigu daba fariistaayo ninka wastaadka iyo foreman ku la shaqeeyaayo sidee wuxuu wadaan ayuu ku daba garaa isaga wax laga yaabo the only thing uu sameeyay inuu card drawings iyo xeebar noo xasa sameeyo sama laakiin aad ahaan injineerada marka aan aragno highway iyo mareekiga iyo xasa they know everything they know great capital they know shubka noo isla isticmaalaya they know wax kasta way cabirayaan dhulka isteri karaanayo geography-ga dhulka isteri karaanayo xeebaha ka soo bixi kara marka I think inaga si aanu de waxan wadankeenu ugu qaadno waxaan u baahanahay inaanu faahno wax kasta oo ninka foreman ka aanan taafaysano inaga ninka foreman ka ay u indigestu instruction noo dhigisto ha warunta de waxa weeye warunta exact waxa weeye waxaan wixii wad baratay imika anigu electrical engineering qof kale de wixii magansa electrical ay soo shaqeeyaan waan fahmayaa theoretically waan fahmayaa laakiin waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaan magansa yara shaqo galay aan fahmay waxa weeye processka wixii lagu fulinayo magansa wixii adigoo fahansan wax kasta fahansan ay fulinta haday ka kala dhimantay yaani material ka isticmaalay shaqada si loo organize gareynayo magansa si communication key magansa team ko kala loo shaqaysinay loo wada hadlayo loo wada xidhiidhiyo magansa wixii project weyn haday qabanayso project weyn haday qabanayso magansa wax soo kordhinayo waxa weeye dad badan waa inay ka shaqeeyaan way fard magansa fard kaliya formada marka waxa weeye waa inaad fahanto sida magansa shirkadahan iyo sistamadan isoo loo sadab gareeyay waxu shaqeeyaan ee magansa hadii doonaysaa inaad deked dhisto waxaad u baahan imisa qaybo kale engineer aad u baahan tahay magansa qaybaha soo kale maxay engineer noo baahan yahay material keebaad u baahan tahay waxa soo dhan inaad fahanto oo magansa process ha waxyaabaha ka si muhiimsan wax barashada iskuulkan basic isku may ku dhisayaan magansa si aad magansa theory go fahanto marka ha waa muhiim ina magansa practical training hesho aanu waxa badan ay la soo hadla dad arday ah oo yaryar oo ku jira dugsiga sare iyo dugsiga dhexe oo wadankii jooga markana waxay i weydiiyaan bal sida Mareykanka lagu soo galo waxbarasho inagu waxaan soo marnay abaarso kulli system kulli soo marnay uu ka yar duwan yahay systemka ardaygaasi hadduu rabo Mareykanka imaado uu soo mari doono marka bal maxaa kale eed siin layd ee weynaa ardaygaasi inuu bal fahmo maadaama wadankii uu noqdo soo aragtay wadankeeda yeeri dambeysay day halkan aad iga joogto aragtay sida uu shaqeeyaan waxa weeye aniga baad sidoo kale waxa weeye dadku way la saxiibaan marka anigu halka waxaan u sheegaa waxa weeye hadii aad qabato waxa weeye basicska haddii qabato yaani hadii aad xoog saarto inaad xisaabtaadii basicskii iyo english taadi basicski aad dhisto oo qaadan karto imtixaanada lagaaga baahan yahay necessary-ga sa TOEFL ka waxa weey inta kale waxa ku jiraa anaa ka caawinay waa laga caawin karaa inta kale marka waxa weey inta ardayda badankood waxaad arkaysaa waxa ku imanaya doonayo easy way shaqada badankii isaga soo qabsaday inaas wuxuu la hadlay dadka jaamacadaha ee Mareykanka kala dhiga jaamacadaha ardayda abaarsiga dad kala badan wuxuu weydiiyay iskuulada dhigtaan research buu sameeyay wuxuu soo gaadhay iskuulada scholarship-ka iyo ardayga siya lacag scholarship-ka ardayga international-ka wuxuu soo qaatay imtixaankii TOEFL-ka iyo SAT buu soo qaatay oo sanad iyo bal buu diyaar garay Ethiopia uu soo qaatay ma fahmin marka ma in qofku fahmo hadii aad rabto inaad jaamacad Mareykanka timaado waa inaad soo dhistaa waxaan ma wax bil uu qaban karo waxaan ma wax maal uu gali karo wax sanado dadku ku karaan waxaani walaal saa jirtu weyn waa in qofku dadaalkii la yimaada marka dadaalkii la timaaday dadku arkaan adigoo dadaalkii la yimi wax laga yaba dadku inay ku caawiyaan ku yara qaataan mid kalena dadaalkii waxa weeye waxa qaban karto oo qof kasaaba uu qaban karo maaha inaad kugu soo degayaan waxaan waxa weeye inaad hadii aad maganaysa hadii aad waqtigaagi qorsheyso oo kasoo qaad aad tiraahdo maalin kasta saacad baan ku bixinayaa xisaab inaan barto maalin kasta saacad baan ku bixinayaa inaan english barto ganaysa english sheega kordhi oo aad taasi qaybso tiraahdo waxbaan akhriyaa iyo waxbaan ayaan qorayaa in waxa weeye aan waxan ku leeyahay dhowr bilood baad ugu jirin ayad isbeddel qeyr caadi arkaysa
marka waxa weeye sanad hadii aad siisto discipline kaas oo kala mare hada waa saacad saacad waxa weyn ma marka uu dugaanan ognay inay saacad dadka badan koodu ku adagtay inay magaca organize kareeyaan laakiin waxa weeye waa magaca minimum ka qaadanays waxa weeyna waqtigaaga organize kareeso magaca saacad waqti siiso say inay kasku sheegay inta aad ka soo baxdo SAT ga iyo waxa soo qaadan karto waxa weeye sad nolo soo xiri karto nolo soo xiri inta kale waa la dhameyn karaa waa la soo heli karaa ha walaal hadabta yaqin weel isku soo gabagabeyna barnaamijkan ma wada fadhigana wada qaadanay marka aniga u tahay walaal wadnaasna saaxiib badan lagu soo booqato waxaan ku leeyahay saaxiib thank you insha Allah waxaan ka hayna taa asxaabtana waxaan leeyahay kull insha Allah waxa sanadkii cusbaa bilaabay waxaana aan qorsheynayaa insha Allah aan soo dhigiyo video dhaadheer oo sanad karo la soo fariisto dadka aan garanaya asxaabtan hay ee isku jira qoyaanadiyo dadka noocaas ah oo aan u deeyay kula sharqayno kalba wixii aan kula wadaagi karno halkan marka waxaan leeyahay soo dhawaada channel-kana asxaabtiina la wadaaga hadii aad isleedin waxa jira qof ka faa'iido doona information kan oo caawin doona.